madaxweynaha maamul goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya cabdi casiis xasan maxamed lafta gareen ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga hirgelinta doorashooyinka labada aqal ee dowlad goboleedka koonfur galbeed sida madaxweyne lafta gareen ayaa ugu horeyn u mahad celiyay guddigani dadaalka iyo juhdiga adka ay ku bixiyeen qabashada doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kuwaasi oo ay soo gabagabeeyeen waqtiga loogu talagalay deegaan doorashadooduna ay ahayd koonfur galbeed waxaana si gaara ay hadleen guddigan iyo madaxweynaha shahaadasiinta xildhibaanada la doortay oo muran ka taagnaa kadib markii koonfur galbeed ay ka hortimid go'aanka ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ee ku aadanaa shahaadasiinta xildhibaanada la doortay iyo dhaarintooda maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay maamulada ugu horreeya ee soo gabagabeeyay waqtiga loo asteeyay doorashada golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya mariin cali nuur maariza CBA TV muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland